بقول قبي هدي اي تشان حيصة بدن اوهين اما لو بران بروح عيار بين اي لغو عايو بروري ادير لايسكوتاروه موسى بيحي مايو برجيجي سوو ادق يهو بوغنا كاري مايو ميرسيا داني وحا اي كمي ديهين حيصة لبعيهي اوغو بدنا قادتاي ابوان دا حقاس ايانا حسوخ سوغاني دوغو قيستي لاب صالح اي ابوان ابيس ودوان سو ساري حيصة اي كوكر باشايين مدحوين بيحي jawaabta abwaan taa xaqaas ayaa waxa ku jira erayo waaweyn oo burinaya meerisiyadii dhinaca mucaaradka ka yimid nin bilaash ku helay maaha abaane iyo faane ragii cadawga baacsaday adkaa baqan iyo weeyaan ma bariinay ilaa uu dhacsaday xaraga baashaalka bulshada u garato xilkana baawar ugu dhiibtay meerisiyada tan muusikada iyo laxanka macaan lagu laray ayaa waxa ku luuqaynaya hoobalada maxamed maama iyo mustafa kaanta oo ka tirsan kooxda dayax baan haddaba labadan heesood maxay dhibcaha ku kala qaadanayaan marka loo eego dhinaca suugaanta sidee ayayse u kala baxayaan labada abwaan iyo abwaanka isu jawaabi warbixinteenna ayaynu ku falaqaynaynaa weerarka iyo weerar celiska suugaanta ee ololaha Soomaaliland ee doorashooyinka ku lifaaqan labada abwaan ee Cabdiraxmaan Abees iyo Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa soo saaray hees ay iska kaashadeen oo ay ku dhaliilayeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dagaalka suugaanta ee difaaca iyo weerarka dhinaca mucaaradka iyo muhaafidka u dhaxaya ayaa haatan ka dhex bilaabmay deegaan hoosaadka madaxweyne Biixi ee Sacad Muuse waxaana ka mid ahaa meerisiyadeeda madada didisaad dibina ay codka kuugu ridaan ka rabtaa ma kuwa dafirtaad filataa bal maxay kugu dooranayaan dalkii waad furfurtee deg adeer deg sharafteenni dishee deg adeer deg adna waad tawakhdee deg adeer deg labadan abwaan ayaa suugaantooda u sameeyay inay madaxweynaha la tolimo hadlayaan uuna sameeyey qaladaad iyo dhibaatooyin farabadan oo aanay Soomaaliland ka soo waaqsanayn haatanna ay tahay inuu xilka iska baneeyo waajibaadka keliya ee u bannaan ama waddada u furan balse xeedheerayaasha suugaanta ayaa markii ay lafagureen falaqayeenna heesta tan waxa ay sheegeen inay u muuqanayso suugaan ay carag keentay oo mucaaradad farabadani ay ka dhex muuqato dabagal iyo baadhis ay xuquuqaal samaysay ayaa labadan abwaan ay ogaatay inay xukuumadda madaxweyne Biixi si gaara isu qabteen hase yeeshee xurguftoodu ay ka madax bannaan tahay mucaaradada iyo muxaafidnimada oo qofku uu isagu xaq u leeyahay kanu noqonayo heesta deegaadeer ayaa waxaa ku luuqaynaya gobolka da'da yar ee Axmed Aarshi oo isaguna ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha halka marka ay marayso giraanta suugaantu abwaan daahagaas ayaa soo saaray hees uu ku eedreebayo madaxweynaha Soomaaliland labadan abwaanna jawaab noqonaysa madaxweynaha ficiladiisa iyo wixii uu soo maray ayay heestani ka bixinaysaa tafaasiil dheeraad ah bilaashuma aftaagine toqon buu baali sagal leexshi ma baryina ilaa uu dhacsaday xaraga baashaalka bulshada u garato xilkana baawar ugu dhiibtay muuse Biixi shan kalena u baaqdo ku tidhi hayso boqortooyo nin bilaash ku helay maaha abaane iyo faane ragii cadowga baacsaday adkaa baqani weeyaane u bareeray holucee ka riday baqani weeyaane beledkaba raggii dhiciyey ee baqani weeyaan heestani ayaa soo koobaysa taariikhda madaxweynaha maalmaha yari ay ka harsan yihiin muddo xileedkiisa ee muuse Biixi Cabdi waxaana ay si cad u qayaxaysaa inuu mujaahid yahay u soo halgamay waddanka sidoo oo kalena baryo iyo xoog toona aanu ku qaadin kursiga maanta uu ku fadhiyo ee ay shacabka reer Soomaaliland u cimaamadeen marka la isbarbar dhigo labadan abwaan iyo abwaanka heesaha ay soo saareen ayaa heestan abwaan daahagaas waxa ay qaadanaysaa sifada rasmiga ah oo ay dadka reer Soomaaliland isla wada fahansan yihiin waana Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha Soomaaliland lana doortay uuna ahaa mujaahid ka mid ahaa jabhadii SNM balse waaqica ay heesta kale ka sheekaynayso ayaan ahayn mid ay dadka reer Soomaaliland isla fahansan yihiin tanina waa sababta keenaysa inay labadan heesood kala dhibca bataan oo ay heesta abwaan daahagaas qaadato saxnaanta iyo sarreynta suugaanta marka loo eego shaqsiga uu sifaynayay.